حتى هذه أي وحفطوبة يا نكا أي وحكتر سنة اللي وحبويري هنا كافطوان بهت لكن ديجان بانوس كتير جدا ده وحبوه جيم بانوس كسوق حسنا قاري ديجان كل وش قيينة يو وحي عدلكو تاجرك سما وفوضوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أتمنى السلام يا داود يال ملك سيد سبنتين وحنا أدي أدو قحو ما أضي وان داودي نمكي بورتك عن لباح كتشري وكفانا يا تديغان تيغان إني قاري سوك حايستين محمد كاهيل وسير كارمه بودها وفانا يا هنشباد دير يا ولن نمبا هادلي سادر هذه بنا كل جواب النا وحنا وصلنا لنا وحمضا ما دام هالشيس اللي جاري إن هالشيس كله احترامه يقلفتو دي هالشيس كنا وين احترامه لين على حكومة دنا وحي هالشيس كوحيه ليا ينا وين لقى قاب صدا وانا بكر اسكهر ليا ان كهر ليا واحد ضلق يضطك منا نوفي عناي ينا يجونا كقاب صدا ويشوتيان oo aanay oo ay u turan dadka iyo dalkaba nimanka kale laftooda waxa xaq loo waxa iyagana xaq loogu leeyahay waxa xaq loogu leeyahay inay ixtiraamaan wixii lagu heshiiyay oo haween heshiis baa la gaaray cid kastaaba way aqbashay madaxweena noqoto ama xisbiyada noqoto golaha wakiiladuna waxay u saareen gudi iyaga waxa lagu howleeyay dabcan de golaha wakiiladu marka xeerka marka la ansixiyo heshiiskaas meel mar laga dhigo iyagana hawshoodi la dhameeyay laakiin tii socota nimba hadlay oo adanaguna waxba u sii qaribeyna waxa mudan runtii la ixtiraamo in la ixtiraamo heshiiska oo runtii gundhig u noqonaya in nabad la helo gundhig u noqonaya in laga gudbo marxaladda caakiran Soomaaliland soo waajahday marka waxa lagu heshiiyay in la ixtiraamo waxa aad iyo aad u qaali adiga wax ku heleya cid kasta waxba ku heleysa marka runtii aad iyo aad baan uga xumaaday xitaa hadii ay wax aftuubayaan ninka ay wax ka tirsanayeen leen waxbuu yiri in ka aftuuban baahad laakiin deegaan baan iska tagnaa dadan waxba ogeyn baan iska soo kaxaysanaa gaari deegaanka lagu shaqeynayay oo waxay ciidan ku taageeray kama wa fowdawi marka hore waxba u tirsateen wixii ay tirsateen waa laga garaabay dibadkii geysateen dibkii go'aan ba ka soo baxay dawladduna runtaa loo sheegay iyaguna wax badan ku qaldan yihiin guddi ba isxilqaantay guddi go'aan bay soo saartay go'aanku waxa go'aan ay dadka ku wada farxeen waxa lagu farxay maaha mar kale inay naxdin ka dambeyso marka bi kulli ixtiraam ummada karaahiya ka shaqeysanina hadii la idinka gardara adey gardara timaado la idinka gardaro yaani idinka inay wax liidin geesto waa halkeeda hase yeeshee waxa mudan xitaa hadii dadkii heshiiska aqbalay ee mas-uuliyiinta dawladda dumid kamid heshiiska ka baxo waa warcad laakiin qof baa hadlay kabacdina waxaa lagu jawaabay aniga arrintaas aad iyo aad bay la qaldant waa fikir aad iyo aad u qariiban marka waxa weeyaan wixii lagu heshiiyay dhan kastaaba ha ixtiraamo si ummaddu nabadgelyo u hesho xaaladda caakiran looga gudbo ummadda midnimadeedu soo noqoto dagaalo hore u socday xaaladu may fiicnayn marka waxa mudan madaxweynuhuna mar badan dee marar badan baa lagu celiyay anuguna anugu u sheegay oon ku celinayaa waxa weeyaan isaga odaygii qaranka inuu dadka isku wado wax badanna u qaboojiyo marka khayr badan baan idin rajaynayaa waxaan ku dhaafayaa وقت بهير صلاح الدين هذا وعبشكور محمد موسى ودي الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته